wasaaradda amniga soomaaliya uu wasiirka ka yahay cabdulaahi maxamed nuur ayaa shaacisay inay fasaxday bannaanbax beri ka dhacay muqdisho kaasoo ah mid lagu taageeray ra-iisul wasaare rooble loogana soo horjeeda madaxweynaha mudduxuleedkiisa dhammaaday ee farmaajo qoraalka soo baxay wasaaradda amniga oo ku taariikhaysan 10-kii bishan ayaa waxaa lagu sheegay in bannaanbaxa ay wasaaradda ka codsadeen golaha bulshada banaadir in hay-adda amniga ay amnigooda sugaan inta ay bannaanbaxa socdo oo ay ku muujinayaan dareenkooda siyaasadeed iyo taageerida dardargelinta doorashada dalka qoraalka wasaaradda amniga ayaa lagu shaaciyay in bannaanbaxu uu ogyahay guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir cumar filish iyada oo shalay uu maamulka gobolka sheegay in aan la aqbali doonin bannaanbaxa waxaana la faray saraakiisha hay-adda amniga inay sugaan amniga bannaanbaxayaasha iyadoo la tixgelinaya xaquuqda dastuuriga ah ee bulshada u leedahay in ay qabsadaan isu soo bax nabadeed sida ku cad qodobka 20-aad ee dastuurka ku meelgaarka ah waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka banaadir in ay sugaan amniga dibadbaxayaasha muddada ay sameynayaan dibadbax nabadeed ugu dambeyntii guddiga qabanqaabada dibadbaxayaasha nabadeed ayaa waxaa la farayaa inay ka fogaadaan rabshadaha sidoo kalena si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha sugaya amniga dibadbaxayaasha lama ogo sida uu noqon karo xaalka magaalada muqdisho ee la xiriira bannaanbaxa iyada oo la ogyahay in bishii abril ee sanadkii tegay ee 2020 muqdisho ka dhacday israsaaseyn shacab iyo xubno ka mid a midooda musharixiinta oo bannaanbaxa dhigayay abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaksiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas mar kasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga soomaalilan